halkan waa city waxaan ay dhigriye Soomaali waxaad ku soo dhawaataan qulbada ugu doorkoran wararka dunida hadoo eebaha hubinaali ka noqdo waxa kamid noqon doono doorasho isla gaari wareegii saddexaad oo ka dhacday magaalada Baldweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo amarad u dhigtay heedaha bahwadaag talaa ah iyo khubaro Soomaaliyeed oo sheegay in loo baahan yahay biyaha marar dhulka hoostiisa qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa ee u diyaar garooba mar kale isku soo noqod waxaan wanaagsan saaxiibyaal wasiirka caafimaadka dawladda gobolka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ama wala hadhayeedaha garabka siya wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle isagoo sheegay inay shaqaleysiyaan arur aan soo barin caafimaadka waxa uuna digniin u diray isla markaasna uu sheegay inay ka waantuwaan dadka aan wax barin ee shaqada siinayaan waxa ayna runtii dokumentiyo kala duwan oo runtii aanu leenahay waa mas'uuliyad darro dadkii ku dhawaaqay meedii ku dhaqaaqay anaga boqolaal qof ma intaas oo kuna qof waa arki karnay waana soo qoran karnay laakiin runtu waxa ceeb ah in lagu yiraahdo waxa u baahanahay 30 qof oo ka shaqeeyso hay'adaha oo shaqadan qaban karto qof walbo in rabitaankiisa dad ka baxsan hay'ad uu ku soo xulo runtu taas waa weejirta waan hayna cadeymaan hayna waana la soo wadaagi doonaa hay'adaha ku dhaqaaqay runti wax macquulana ma naqanayaan cunug 15 jir ee oo weligiis aan shaqeynin aan cirbad qof cunug meel laga gelinayo aan ogeynin amba hadaa tiraahdid ML nuceel la siiyo cunugana aan ku sheegi karin in qof rabitaankiisu noo soo diro runti kama yeelayno wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgal laga sameeyay deegaanada ku teesan hoosna yimaada isla markaas ka tirsan maamulkaasi Jubbaland waxa uu sheegay howlgalkaasi inay ahaayeen kuwo loo xaqiijinay amniga ayna sii socon doonaan ilaa amniga laga xaqiijiyo howlgalkan intii lagu guda jiray si guud howlgalka waa laga gaaray yoolkii laga lahaa ciidankuna way maaratay ku burburiyaan kooxii halkaas ku urursaday inta howlgalka lagu jiray kooxana dadku waxa laga dilay laba horjoogay waxaa laga soo furtay gaari saksiida iyo hub qori ee K47 ay ka mid yihiin ay wateen qorshahoodii ahaa inay isku urursadaan ama ay weerar geystaan halkaas ayuu ku burburay waxaa ciidanku intii halka joogeen ay u fidiyeen maaratay gacanta taageerada ka rayidka ama dadka abaare jiraan dadka deegaanada ku nool waxaa loo sameeyay biyo dhaamin sidoo kale waxaa loo sameeyay raashin qaybin dad aad u baahan bayna ahaayeen oo si wanaagsan bay uga faa'iideysteen waxaan u mahadcelinaynaa markasta qaybaha kala duwan ee bulshada oo si agar la'aan ula shaqeeya ciidamada amniga howlgalladuna way sii socon doonaan inta ciidanka amnigu ay ka guuleysanayaan intaasi aan kagina mano Jubbaland xilli ay jiraan abaaro xooggan iyo biyo la'aan meelaha qaarkood ayaa kulan waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho isugu yimaada khubaro ku takhasusay dhanka biyaha waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la soo bixiyo biyaha dhulka hoostiisa marayo si ay u isticmaalaan beeralayda iyo sidoo kale dadka biyo la'aanta ay saameysay halkeen marka la sheego annaga runtii dhaqankeenni ayaa lagu hanooga dhagan ya hadda dhaxeebtaas martid calaash maxay jiraan mitir laba mitir ay joogaan bacad oo dhan oo bacad kaas oo dhan bacad ku kala baxa bacad cad iyo bacadka gaduudka ah labadoodaasba waxa weeye meeqaasada mid gaduudka ah hoostiisa oo dhan biyo xareys oo fresh ayaa yaalla oo dhagax cusub ku milmina si aad xareed moodid haddii ceelka la helo waxaan ka fakarnaa war dameerka keena war majirgaanka la saaro isna dabadaad buu xataa intaasoo kun oo mitir kuub oo biyaha taala waxaa loo rabaa in dadka Soomaali ay bartaan ground waterka in loo isticmaalo beero in loo intaasi aan keenay kulankaasi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khubarada ka hadlay sida loo soo saari lahaa biyaha dhulka hoostiisa ku jira wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay magacaabayaan guddi wacyigeliya bulshada kulan maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale culimada ayaa waxa wasiirka ula hadlay warbaahinta uu sharaxaad ka dhigay kulanka maanta dhexmareysa iyo culimada in laga hawlgeliyo guddigaas runtii baahi weyn ay u taalaa isla qaatay kulan badan hore aan soo galnay lagana shaqeysay guddigaas sidoo kale waxaa shirkan isla tilmaamay inay jirto abaar aad u baahsan oo muddo badan socotay sidaa daraadeed ilaahay aan ku cararno meeshi runtii dadka loo bilaadan ama hay-adii inta badan dadka wax kala taagayn sax ahayn sax tahay inay ilaahay ku cararno annagoo u marayna siiqada ugu habboon oo ilaahay lagu baryo in la roob doono iyadoo dadku iscaafinayaan la soo naayo oo maxay too loo marayo
dariiqda saxda aan ilaahay la buriyo la roob doono si looga baxo abaartan runtii daba dheeraatay in la horumariyo barashada arrimaha diinta diinta islaamka inaan horumarino si balaayada iyo dhibaatada iyo abaarahan iyo wax badanoo bilaadanka gacmeen haddaan bilaadan aan gacmeen ku keysanayn si ilahay nooga cafiyo intaasi aan kaga imana wasiirka cadaalada Jubbaland markana isla Jubbaland ay ku dejinaan wasiirka qorsheynta Jubbaland caalami ah mursul maxamed taqliif ayaa faahfaahin ka bixiyey aqoon isweydaarsi in muddo ah ka socday magaalada Kismaayo kaasi oo loogu aqoon weydaarsanayay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya halkaasi waa kuwan ayaga oo ka hadlayo inta kasoo qayb gasha barnaamijka ay aqoon ahaan ka kororsadaan xirfad ahaan ay ka kororsadaan welina ay la sii wadaagaan aqoonta iyo xirfadda ay tababarkan ka helaan dadka ay la shaqeeyaan ee wasaaradahooda ama hay'adihii kale ee dawliga ah ay ka shaqeynayeen xaadirka ku aan fursada helin inay toos uga soo qayb galaan maadaama waqtigu yaraa tirada inta ka qayb gali kartana ay koobnayd waxaa runtii aan si weyn ugu mahadcelinayaa wasaaradayada federaalka ee qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo howlaha aan ka wada shaqeynayno ee tahay u adeegidi bulshada Soomaaliyeed iyaguna ay garab nagu siinayaan sida aan u tayeyn lahayn hay'adihii dawliga ahaa sida aan u xiriirin lahayn mashaariicdi soo marayay wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee Jubbaland oo aan ugu sii gudbinayno wasaaradaha howlfulinta leh gaar ahaan dhinaca horumarinta Jubbaland intaasi aan kaga imaano aqoon iswadaarti maalmiso intaasi aan kaga imaano magaalada Kismaayo ugu yaraan 8 ruux ayaa ku dhimatay tiray intaasi ka badanna way ku dhaacantay dagaal ka dhacay magaalada Mombasa ee gobolka Faafa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo loo yaqaan Gurmus dagaalkaasi ayaa waxa sal u ah nabadoon halkaasii lagu caleemisaaray taasi oo ay sameeyeen sida la sheegay ciidamada ka tirsan dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya gudahan inta san jeclay inaan ku soo afmeero wararkii dunida waxay dal socodsiin adigii Soomaaliya soo saaruhu waa guul dhanka kamidir waa raagi xasan cumar tan iyo kulmadda baytan kulmi doono kankiisaga waa zaki baadi sitoorne sida ay u geliyo